todoba sano ma tiri victima ahin intaad qof walba cayso diri daaroodii isaaq inta ka soo dhexayso ee weliba hooyada intaad soo sawirto atriisho kale baraha facebook-ga been ma soo dhigto markaad tuugsatee hooyada gurigii lagugu dhisana ma tiri gorgaarta ma aqaano gabooyahaygiian ku noqda falkaas annaga koonfur markaan joogno waxaan dhahnaa fal midgeed falkaasoo kale markaan hooyada intaan soo sawiro oo aan ka been sheego oo aan baraha facebook-ga soo fariisto ee aan ku tugsada ee aan been ka sheego hooyaday iyo aabbahay intaan baraha bulshada soo fariisto toddoba sano anoo wax tari waa aabbahay hooyaday weli hooyaday oo qaar qaawan bannaanka ma soo dhiga nasabiyadeeda iyo xasabiyadeeda waa naagti hooyadeed ku tugsatay haba ku tugsatay markii loogu garaabayna caawa ina gacal afka lasoo gashay intay tiktok nin u soo kiraysatay laptopka ay ku hadlayso hawiya usoo gaday laptopka iyo taleefonka ay ku caytamayso aabbahay iphone pro uu qabaa iphone pro hadda u gadi karta seven years aad joogtay maalta iyo jarmalka inta ka dhexeysa juuni galay jawaankii afka laga xiraya ya masayrkaagii gabdhihii hiraaf tiktok ya anaa tiktok intaa igeyso ninkayga raadine ina abtigaayaa ku qabo inuu nin yahay iyo inuu naag yahay lama kala yaqaano adoo caytamayu gaariga wadaa kayga maxaa ka rabtaa bannaanka jira naagtaa ninka ayada intay guursato furaysa aad raadine ninkeeda tiktoka hadda soo qoraysa xamdi kalgacale meeshaan raba caawa joogtaa naayaa muwaadan ahayn naagta hooyadeed intay soo sawirtay baraha facebook-ga soo dhigtay oysay oysay ee labaatan kun laptop gaajo ehaysa maanta labaatan kun markay xiratay naagta tiri gorgaarta waa ka baxay ujeedada a gorgaarta usoo gelaysay gansab maaheno ya lacagta dhan qiimaha adiga aad leedahay ee aad nasabyadda oga baxday soo lacagaad intaad qaadato ee hadhow aad tiktok ka soocaysay inaa ukargacal soo maahayn naagta naag kuugu badanee lacag ku siisay naagta naag kuugu badanee lacag ku siisay naag sacad siciida inay tahay moogta oo naag heraaba ay tahay hooyadaa sawirkeeda adiga aad bannaanka soo dhigtay adiga xamdi kalgacale hooyadaadii ku dhashay oo qaar qaawo naagta bannaanka soo dhigtay ee aan xishoonaynin ee aan astaxyoonaynin ee aanan rabbi iyo rasuul ka baqaynin ee aan salaada iyo sujuuddaba aana wejiga dhigin caawa ma aniga aniga inta kuu soo qoro ku dhaho naayaada saa ha dhihin naayaa saa ha dhihin naayaa aamu dir iyo daaroodan ku dhahay jilic iyo jareer qof hadan caynin ma leh dhilayahay ganaha dheer leh dhilayahay ganaha dheer leh dhilayahay dhiladu dhashay naayaa intaan aniga joogan ku dhahay cayr cayr intaan aniga joogo sideeddoodan ku dhahay saruur iyo saleebaan sacad odagoodii dudubleh intaan aniga joogo qabxad dhigdhigata ah ee nin iyo naag aanan soo kala soocanin ilaa ay ka timaadoe lagu soo wasa waxaan ku dhahay ii sheeg meeshii halalalalacda lahayd ee aad kaadida gaduudan ku cabtay ya naagta waxaa tahay hooyadeed dhashay hooyadeed dhexdeeda ay soo martay naagta baraha facebook soo dhigtay qaar qaawanaa tahay halahaa hooyadeed guri ha u dhisto ilan dadnimadaadii waa ku dhisi weysa soomaha waa shaqaysan weysay 9 to 5 7 to 3 6 to 2 naagtii shaqaysan weysay consecutive naagtii shaqaysan weysay toddoba sano naagta ka caytamaysa facebook
ee aanan shilin shilin kabin ee weli ay tamaysa 7 freaking years consecutive 4 jir 10 sano soo cuntay beenka sheegtay da'deeda la yaqaano uraysay uraysayaal naagta hooyadeed baraha Facebook soo dhigtay gacanteeda ka soo dhigtay intay soo sawirtay nasabatay umadda Nabi Maxamed ya horta ma tahay mise ma tihid ma tahay maanta tan sharciga laga cishtay 4 beri loo qabtay maanta ee ku sheekeynaysa maaltan ku noqonaya Mareykankan tagaya haddaad dhaaftan ku dhahay Yurub haddaad Yurub dhaafto ee dhamaradan ku jirana kuma jirto maxaad u doodaa ay tiri xuquuqda bani aadanka yaadan xuquuqdiisa ku tumin ma naciima ma zamzam dayaxa ma habariirtay Diana ma intii ka horreysay daarooda hayda ma intii ka horreysay hawiye ahayda ma intii ka horreysay isaaq ahayda dir ahayda jilci jareer yaa dhafta la yiri gunyahay guntu dhashay hooyadeed la tuugsatay haba tuugsatay hooyadeed qaar qaawani cirradeedu banaanka taala naagta soo dhigtay naya listen to me naagta hooyadeed oo qaawan baraha Facebook soo dhigtay ee victim role ka ciyaartay like atrishadii Sharon Stone hooyadeed dhexdeedii soo martay naagtii laga rabay xabadka inay inta gargaracatay 7 saac 8 saac 10 saac 12 saac maya tan ma aragtay ayada intay soo baxday webiga soo martay aniga adiga kula hadlay 30 jir anoo ah ma ahan yaa 20 jir 30 jir anoo ah naagta masquulaha dhaqday ee subaxii iskoolka tagtay habeenkiina saxamada dhaqday si ay ilmaheeda xalaal u siiso horta aniga waa haddaad indhaha saliid ka saa oga sii dayso biyo ma ahan haddaad saliid ka sii dayso dadnimana iguma gaartid nasabiyad iguma gaartid xasabiyad iguma gaartid geesinimo iguma TikTok iyo TikTok ma aqaana aniga xamdi kalgacale meesha rabcaawa ii taagan tahay naayaa ma adaana nimca naciima brink intaad baxday oo aad ku gardarootay ee aad gabadheeda banaanka soo dhigtay naayaa ya naciima brink ma adaana nasabanin naya hooyada ama sawirkeeda ma adaana banaanka soo dhiganooda ku naban nacalatullaa caleyk tiktoka aadaysa umarajiina aabaha rajiinada kawas like father like daughter garacad waxaa tahay xalaal aan la quudinin garacad aa tahay garacad haddaad xalaalad tahaan ku dhahay hooyada ama sawirkeeda intaa banaanka soo dhigta baraha Facebook-ga naya xamdi kalgacal tuuga yahay xishoonaynina waxaan ku dhahay xaaraanta quudata waxaan ku dhahay iimaanka ilaahay geed dheer ka saare naya ninka raadinaysa maxay tahay naya meyda ku ag fadhiya meyd baa ku qaba ninka waa ninka nin ah ee naagtiisa ka adag naya meydka meesha ku jiifa ee aad gurigiisa ka leedahay adoo lagu qaba ee markaad dhashay 4 beri adoonad umulayn ee halkan soo fariisatay hunguriga YouTube kaa gala nacalatullah caleyk khasiisad yaa igu qalday aniga naya yaa igu qaldaysa uraysa mid ka timida khasiisadiyay uraysa mid ka timid maa igu qalday aniga mise mid xaaraan la quudiyay alla ilaahay caawa horta meeshaan raba ma ii timid ya dakh bakharadi ma naagta gaajo gurigii habariirta intay gashay ayagoo 22 boorso sooriyo loo soo buuxiyey dahab waxaan ku dhahay abgaal imaamkiisii imaamyaaladiisa faraha loogu soo shubay ayadoo been ka sheegtay nolosha hooyadeedii aabaheed garacadiyay naya naagta hooyadeed ku tuugsatay baraha soo fariisatay dhulka soo fariisisa hooyadeed dhulka soo fariisisay been ka sheegtay naciima brinka nafsatay naciima brinka naagta nasabatay guntiyay waxa gun laga yahay ku sheegaa nolosha waxa gun laga yahay ku sheegaa gunyahay guntu dhasha
gun yahay guntu dhashay ee caawa $20,000 $20,000 abeedii hooyadeed intay meel soo fariisatay diyaanay abaayay balaa gabaa iga qaadi weysay maya ana tiktok soo dhigay miya todoba jeer lagu cadaabiyay maxaa imalaysaa aniga inaan toogsado ma imalaysanaya soddon sanaan ku irinayaa soddon jir baan yurub kusoo galay australia kusoo galay qasiisadii kuwa ila dhasho joogo inta guryo lahaa gurigoodii ma tegin cunto kama cunin naaganimo keligeen sidii rag istaaga what do you think we are naya dhaxalaan lahayn inaanu oyno maad umalaysaa ee aan qolol u samaysanay subax walba aan toogsanno fakimad yahay ya naagtaada weyne toogsanaysaan xishoonayn ina ninkeeda 20 jir yahay ya labadeedii wiil hooyadeedii aabaheed ku dhibta ma naagta hooyadeed baraha facebooka soo dhigtay ee toogsatay fakimadiyay maadaa boqorada beerka caara dhiga anaa intaa ima sawirto aad weliba nin maxaa ka xishoonaysaan da awalba fiiri magacaaga there is a reason for it sabab baa jirta meesha aad fadhida aad u fadhido anaana kuu sheegaya qalbada naag looga xaaraa tahay 500 sano falku awowgay sameeyey haddii caana lagaaga shubay aanan ku shubmayn dadnimada lagu sheegayo waxa waaye lisaankaaga iyo lixaadkaaga iyo lugahaaga inaa ilaashatid haddaa naag tahay saddexdaas bisaa lagaa rabaa diinta islaamka intiina laguguma imaan laba iyo 40 sana jirtaa 10 sana kusoo cuntay maalta da'daada jarmalka hadduu kuu diiday maaltana kuma siinayso miirkaaga joosta intaa ka dhigtid calooshaada hadda say 2 dhalo kokakoolo aniga iga weyn aad dig iyo dam u siinayso ma aragta 4 saac 5 saac 6 saac aad baraha facebooka fadhid ee aanad aayad iyo xadiid iyo saliga nebiga midna afkaada uuna soo marayno iimaanka ilaahay uu kaa saaray buurta jabal carafaad this is your life baby you have been served by in abukar gacal bastarda kasay bakh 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 waana lacay waana lacay kuma cayna aniga before caawa haddana kuma caynino taariikhdaada unbaan kuu sheega waxaa tahay 7 sano naag tactactactactactactac aan dhuufa tufaysaa tahay hooyadeed baraha facebooka ayada gacanteeda intay kusoo dhigtay nabsatay ummadda nebi maxamed ee tuugsatay maqrib iyo maqshid juuni galeejo waan ku jirtoy ay juuni galeejo waan ku jirtoy buuxo bicbic kor isku soo qaad baybi kor ya kor isku soo qaad dhakh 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 gabooya lacayay ama yaa dadka matala ma taqaananaya qof daahira sooma salaada sajuudda dhulka dhiga sadaqada baxsada na tuugo tuugo boqorad ma noqon karto naagta hooyadeed 9 bilood isu geed wada iyadoo qaawan xeradii ay cawda ku falkinaysa naagta masuwir inta looga soo qaaday ku tuugsataa tahay baraha fadhida caawa tiktok ya mid ilmaheedii xalaasheedii kasoo korsatay musqul soo dhaqday unlike you kala barka magaalada ma aragta melbourne qof kasta ay taqaana mcdonaldka ugu weyn cityga melbourne ku yaala collin street iyo wuxuu iska jaraa spencer baby girl musqulaha nimanka iyo naagaha iyo mcdonald miisaskoodan soo tirtiray unlike you facebook intaan soo gala anigu ta bakh dhakh takh abgala kan ee hawrgidra kan ee darooda kan ee maxaa ku dhah gabooya kan ee madhibaana kan ee qabababababababa ya iimaanka inuu ilaahay kaa qaaday waxaa sheegayaan kuu sheegayaa 7 sanad fadhida 7 sano baad aabbaha iyo hooyada xerada ka dhex kicin weyday maanta markii lagaaga kiciyey
irtaada dhame u dhaha abgal baaydaada yaqaana hirab dir iyo daarood markay inta ku aruuriyeen alaabena sheegta hooyada sawirkeeda adiga akas imaag baraha facebook u dhigtay inaad toogsato kaliya magan allah magan rasuul wada caawa tiktok aniga igelinaysa saqbarkii what were you thinking honey what the fuck were you thinking inaan ku qarinaya ma ku sheego horta mother of bomb inaan soo dhex dhigayo facebook naya madaxda xamar joogo meeshay lacag ku dhexdeen iyo meeshay dhigeen naagta soo sheegaysa miyaa u daahaysa tuulo naag ka timid tuulo naag ka timide tuugsanaysa magan allahi magan rasuul dhahaysa 21st freaking century naag tuugsanaysa 7 sano youtube dhex fadhida ee aan walaalkeed taay u gadi karin ee ayada aan tambooni ka gadan karin kooka iyo dhaafu weyda nacnac iyo shukulaato bicbic bicbic warkaha keene iya see kugu tahay caawo maxaa dareemaysaa ina kalgacalay anaa tiktok isoo dhiga inaa ukargacal muddo aqoonayba aqoonayba questa qua è una figlia di generale tan hooyadeedii aabaheed ma ku tuugsato xoogeede maashanaya markaysaa lixdan jir muruqa sida u kala kacaynaya fiirsan ku dhahay fiirso markaysaa inuu kala go'an yahay markaysaa naayaa ma tuugsano xoogeena lisna dhaxalaana lahaynna xaafadaha ma dawarsado dhaxalkeygaa raba naayaa dhaxal haddaa rabta shaqayso ka 7 a.m. 3 soo dhammay 6 ka 2 p.m. soo dhammay 7-8 hours soo shaqee warshad waa maxay dhaxalkaa raadinaysa calaa aqr cumra naayaa ma awoogey baa ku dhaxlay awoobeygay maa dhaxal adiga aad leedahay qaatay markaad leedahay dhaxalkeena raba dhaxalkeena boqorada ah yaa boqorad u tahay yaa boqorad u tahay naagta hooyadeed ku tuugsanaysaa tahay wasakhihi uga sheekaynaysa aabaheedii hooyadeed in la bahdilay iyo in la magacisiyey in la dilay ka been sheegta hooyadeedii aabaheed kuwa ku dhalayna kuwa ku dhalayna way ogyihiin waxaad samaynayso raalliya ka yihiin ha ku gubanina lacagta dadka ay daacad intay usoo dhidideen run moodeen sheekada beenta iyo filinka aad jishay ya tuugo tuugo naciimo barink gardaro a ku haysatay iyo ayaan qaasin iyo zamzam dayax qasiisadaa tahay saaqidadaa tahay dulliyadaa tahay maxishootaa tahay xaaraanta saad u cunaysaan ku dhahay xaaraanta saad u cunaysay ya bay calooshaadii waxaa isku furmay naasahaagii iyo dhabarkaagii You don't have the face of 32 years old, honey bunny. I'm sorry. Jawaan halkaa laga qabtay ma aragtay. Weliba jawaanka mankaalka lagu ridaaya. Buxa, buxa, buxa. Markay dhulka jugsiiso daankeeda wejiga tuk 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 sidii yirki slow motion dhahaya. Nacal xayaatak. Naya, salaada tuko iimaanka ilaahay inuu kuu dhajiyo sujuuda dhig. Fakimadii hay saqiirka iska dhigaysee oba fodhiga ah nayaa 42 years old aan jirtaa 10 years baad ku soo cuntay maalta sheekh ii shariif xaaraanta iyo xalaasha kuma kala baxsana ma naagta hooyadeedee cimri ah ayaa qaar qaawana ciradeedii muuqata naagta ku tuugsatay $20,000 nasabiyadeeda iyo magaceeda siisatee ureyso ka timid nacal xayaatak gabooy naayaa meeqaa gabooyo agagaarkaaga jooga ee sharaf ku nool imisaa jooga montreal imisaa jooga melbourne imisaa jooga muqdisho gabooyo gabooyo gabooy no naayaa no midgahdaa maqashid qof dhaqan xun waa nakaa dhaqan xun aabihii hooyo may dhalin dhillo waxaa tahay dhigdhigata ah ee kan qabana aana u joojinaynin
isagoo baabuurka u saaran yahay ka daba qaylinaysa qaa aqda haysa nin inuu ku qabay iyo inuu naag ku qabo aan la kala garanayn. Neefka meesha fadhiya, neefka meesha fadhiya, kaa anaa ka ragsan, kaas anaa ka ragsan. Mulka Abuukar Gacale kiradeeda bixisa, shimbiraheeda suuqa inta u tagta usoo adeegata, xayawaankaad muddo sidii caruurta xaalay dhashay indhaha inuu kuusha aad muddo, nin inaag wuxuu yaala kala garanayn, neefkan hooyadeed ku tuugsanaysa qaba kalaba diyey. Anaa TikTok idhiga miya, waa soo caytama, waa soo boodbooda, aniga fiyoobidanaya inta ku taala labi afartan jir tuugsanaysa baraha Facebook ba tahay. Magan Allah, magan Rasuul, magan Alla, magan Rasuul naya, qof kasta waa lasoo dhoofiyo. Deynta lagu soo dhoofiyo intuu gudo aaboodii hooyadood xajka geeyeen. Waxaad ka adkaydan kuu sheegaya habeenna inaad isaaq ku dhiganayd, habeenna hiraab ku dhiganayd, habeenna dir ku dhiganayd, habeenna jilac ku dhiganayd, habeenna jareer ku dhiganayd. Caawa markii 20,000 la siiyey oo jeebkeedii uu u buuxsamay ee hooyadeed iyo ayada ay laba mooro kala kuusteen, weliba hooyadeed ku tuugsata dhasha, bannaanka soo dhigta sawirkeeda. Saaxirad yahay masiibada ahe maska ah madaxa in lagaa gooyo ma ogiye, wax kale ma istaahishid. Waa soo gala, waa noo tahay, waa dulliyad, waxaa tahay dulmilay ah. Naagta hooyadeed dhashay ma sawirkeeda inta kasoo qaaday, naciima brink ku nabsatay. Anaa kuu sheegay maalinka aniga afka ila soo gashid, meritadaada inaan kaa waraabina waa kuu sheegay. Nayaa miyaadan ahayn naagta kasoo daba dirta Haana Abuubakar, naag inta kasoo daba dirta ee codkeeda caawa uu duuban yahay. Nayaa miyaadan ahayn naagta meel intay fariisatee $200 keliya uu siiyey xerta sheekh ee beenka sheegtay Haana, hooyada ma u daahe Haana oodan weligaa filin ka daawanin. Naagti keliya baxbaxsataa habeen kasta soo arareey walaayi bilaayi tale, naagti daldalaysa maaniga ilowsha dhowda abaayo umul ma tahay bella. Isoo fiiri abaa dhinacayga soo fiiri. Nimanka annagaa guursana koofur, annagaa guursana sidii hunuudi intaan gadano oo weliba markuu na anfici waayo. Sol dabaale waa hadal, haddana waa asigooniya. Baby, annagaa intaan guursana koofurta gadano, ismehrino, soo guursano markuu na cajabin waayaan, waxaan ku dhahaa intaa hana kala gaarto dadnimada horta yeelo. Annaga waalidkina dhale ma aragta ayagoo qaar qaawan oo ciradooda iyo lugtooda bannaanka taalo kuma tuugsano. Bicbic juuni galay jawaan af la qabtay. Baby, aabbaha iyo hooyadaaad ku tuugsatay ood beenka sheegtay, niciima brink gabadheeda aad bannaanka soo dhigtay, ma xishooto. Labada hadda kuu joogta, kuwa aad dabada ka xiraysa ma aragtay niikinaya ee bannaanka soo dhigaysa, ma xishootadiye. Iskaga bax baraha Facebook-ga, no more lacag danba lagu soo diro habarteed iyo adoogeeda ka taa isla socda. Dawoy biyo wabi kaasha, no more aan ku dhahay, no more. Lacagta winterka iyo samarka loo soo dhididee cara agabinka dadka waa 20,000 aad xiratay, markaasaad cay naalaa dilada ku dhashay ganaha dheer la ku yaal yaa kaa gana dheer. Daamankaaga fiiri xaraana ka buuxda xaraan, lugta markaad jugsiiso daankaaga kushkush kushkush dhahay. Hi. Alla san kuu rabay, maxaa tiri? Waa noo socotaa abbaay, waa noo socotaa abbaay, waa noo socotaa. Nahaabad Alla iyo nebiga ka furataa tahay naagta keliya adduunka ku nool maanta ee hooyadeeda qaar qaawan iyadoo joogta Jarmal, naagta hooyadeed ku tuugsatay iyo aabbaheeda tahay. Ficizag shabaabag adoo ah 20 jir uu ku qaba, nin inaag wuxuu yaala kala garanaynin,
ka agtiisa yalow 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 aad ka leeda maaragt ya saad u fadhido Facebook, YouTube, TikTok naka la qabeen ninkinaysaa taa horaadada ruxaysa. Dintee abaay, dintee qabta, adoo lagu qaba. Ee wada macmacooti ahe waxaan ku dhahay jug lugta markaas sidaanka chuk chuk saa u jilicda keliya. Jufan. Bakhti ahe. Ya, markaasa weliba ani iibateene. Abaay, ilcawo maa ku hayso, ilcawo. Naagta kula hadlaysa. Waa naagta kuu soo sheegaysa qaladaadka aad galayso ka joog ku dhahaysa ku canaananaysa ana caawo ii soo noqonaysa Alla maxaad ilowsha dhowdahay nabara abaaye koofura ka imaana kuwarankood caasimada ilmo tuulo ma nihin annaga ciyaal banaadiraan nahay ajiinka ma aragt lama shiishiid dhadha ya yarta shar ma jecel tiktok ay soo dhigay aniga markaasaad annada uraysa ka imaaday oo soo dhiibe eeladi ku dhasha was fiyadi kaana ka say eela Allah maxay kibirtay Allah maxan badaran badar ah Allah marka iyo taleefanka iyo tiktok iyo waxa aku hadlaysa ku caytamaysa niman rag ee Mareykanka jooga ku soo diray hiraaba hi Bella bakhara adiga iyo boqornimo isma arkin boqor waxa ah qofka shanta waqti inta tukada afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgala maqribki tukada cishihii tukada qiyaamkii soo kaca salaada subax ka horeysa tukada salaada subax tukada duhurka tukada casirka ku xijiya haniyey salaada ilaahay adiga isma arkin afkaaga bulaco ma taqaana Of course, waa taqaanaa de. How could you not? Naagta hooyadeedii awfalkinaysay erradeedii iyo kubkeedii muuqda soo dhigtay ku tuugsatay 20,000 bes. Freaking 20,000. Laptop iyo iPhone abaheed loo gaday. Qiimahaaga dhan. Noloshaadii xayaatadaada baan ka sheegtay. Ajaladana for the rest of your life YouTube ku jiraysa. Xataa gabadhaada haddii laga soo doonto. Tanay daawanaysa. Se kugu tahay Bella. Iya? Ana isoo dhigay TikTok. Korkayga malab baan lagugu daadiyay. I understand ina jealous ta ina 60 sano jiro ah. Ka xun tahay. Anaa gabgala hiraaba. I feel you. Ana hadda adiga ah hataa mulki waa kama seeri lahaa ani. Baby. Ani yaa igu qaldee. Muna muhiimo bank sheegaysa ma igu qaldee ani. Paspas hal ii raadiyo. Paspas. Muna wu furaala dahay gabadha waxay raadinaysa. Adiga yaan lagu furin. Furu xeshaye. Xayawaanka meesha ku ag fadhiya ma aragt. Neefka dugsiyadii ku dhaqdhaqaya. Feero weyn. Habar yahay feeraha weyn leh. Ee facad aan nooleen. Naa muna ii muna yaalo waa dhali kartaa ayaan ku dhahay. Hoy. Ma arkina behavioralkaada. Oday ma dhaafin inan ma dhaafin ayeeyo ma dhaafin awoo maadan dhaafin youtuberradii daahir cali soo ma dhaafin abtigay macaan maadan dhaafin ya daahir cali dhalin daahir cali soo dhaliba maysida ilaahay maanac ilaahay maanac daahir cali soo dulliyadii daahir cali soo waa ninka ragga hantida xamar ku leh ee xaraanta quuta ninka banaanka soo dhiga waa adiga meesha hooyada ku tuugsanaysa intaa ma sawir ka soo qaaday ee aad baraha soo dhigtay ee aad naciima brink ku nafsatay daahir he doesn't do that daahir nin raga shaqaysta waa cimri ii xaj nin taga waa ilaahay nin ka cabsanaa aayaadka ilaahay nin soo daliilinaayo waa lacagtiisa ninka ka bixinaya sadaqada nebiyada iyo qisooyinkooda daahir cali soo ma gaartaanaya nin sacad siciida waaye nin hiraaba waa naagtaana labadii iska dhashay markaasa ayeydeedna ay yihiin subeeryada unlike you babe
so now neefkii markuu soo kaco ee gabadha dhabta u saartay maarata sakeyn intaa jajabsato kokakoolada ku darsee laqo tiktokaa sheegaysaa inaya tumblr iyo togdheer iyo tuulalaan warebaan ku dhaha ku cajabisa ya gun baan tahay gun gun dhashaa tahay gun waxaa tahay hooyadeed la tugsataa tahay ayadoo 7 sano dibadda joogtay youtube fadhida ee aanan tir u taagin hooyadeed meeshay ka soo baxday naagan ood ku darinaa tahay 7 sano silkeedii afkeeda u nooleyd habeenkiina laga kormaraaye subaxiina saxaroonaysa bella bondheera waxaa la dhahaa lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyso naagta aan ka sheekeyna waa naagta hooyadeed ku tuugsatay baqarad baqarad my ass for you to be baqarad horta marka kow inaa wax tahay waa waa lagu turjumaa luqadda meesha aad joogtid heblaaye maxay tiri naceen barankii waxay soo sheegtay ayaan khaasin maxay tiri muna muhiim ininkeeda waa isfuran marka kow la isku mehernaayo aadmaa markhaati ka ahayd basbas hal ii raadi basbas naayaa ninaa ku qabo intee lagaa galaa ii sheeg intee lagaa galaa ii sheeg intee lagaa fiirinaa ii sheeg dhex ma soocno horaado ma soocno dhabar ma soocno xagee lagaa qaadanay let's say basbas waa soo baxay munuu kasoo tegay mawaalan yaa asaga mase ilcawa hayso muxuu kaa soo jirna naag kheylinaysa hooyadeed baraha usoo fariisanaysa tuugsanayso io naag shaqaynaysa adi xataa haddii nintaa tee aadi lahayd adi haddaa ninta adi xataa mis aroosi lahayn fakimadiyan hi ya afka quruxdiisa ku dila marka anoo dhaha hadda iga qaadmo sawir tiktok ma ahane tuulalan iga soo jeedi say disturbata naag waxaa tahay maskaxda ma aragtay ya ku dhufan rabtaa tahay qoraalka aad soo qoraysid anigoo maskaxdeeda fiyowdahay qof maskaxdiisa fiyow oo 4 habeen umulan ee 4 saac fadhin kara face please itus naag naag uriyaalkii meeshii ilmihii ka soo baxay ee isduuduubaya naag xanuunka ku jira cunugay hadda dhashay isbitaalka ka soo baxday 4 habeen naag dhalan ee facebook soo fariisatay ii sheeg taariikhda ilaahay gaal ee islaan iyo yuhuud adiga lewa iimaankaad la'dahay iimaanka ma aragtay aa geed dheer ilaahay kaa saara ya maalin kasta ma lagaa gardaran yahay adi hoy wadarii waaxid yaa waalan naciimo waa gardarneed zamzam dayax waa gardarneed ayaan waa gardarneed habaryartay waa gardarneed aniga waa gardaranahay hana abubakar keliyaha soo baxsata waa gardarantahay xerta shiiq awowgee waa gardaran yahay hayehe yaa garle marka fiir intii soo tiri kistaan leb hadda xasuustaa aniga intaas leb ku kasaabe alxamdu alshukri almulki la ilaahi maa inacaani naag hooyadeed baraha soo dhigaysaa tahay oo shiixaynin shiirkeedana ursanayn dhaqan xumo darteeda ufa caleeg akhasunaasad ilaa akhasunaasadeeda kala jirin naya waxaa kuusii dhiman ya dajka a kuusoo socota boqortooyada denmark a kuusoo socota gabadhii instagramka masuurkeeda a kasoo qaadatay maxasuusataa a baraha soo dhigtay gabadhii yarayd dhalashadeeda danish waa unlike you oo sharciga laga ceshtay jarmalka cadee boolo caanaha labeentooda uraysaa ku sugaysa ibliis yahay uraysaa ku sugaysa ibliistiyay ya hooyaday aniga macaan ee i dhashay ee 9 bilood isugeed isoo waday anoon wax ku tarin maan sawirkeeda intaan soo qaada iyadoo kala qaar qaawana ciradeeda banaanka taalo ku tuugsan karaa ma qof nasaba xasaba waxaa samayn karaa ay ka suurtowda I don't think so only you would do stoop that low
that low adiga la samayn kartid. Ma xishootid? Mahe xishootid? 20,000 markaa xiratana waxaan ku noqday mid nabaankaygii aan ku noqday. Reexa, marka waxaan dhahnaa lagu xanta lagu xasuusta ka horeyso inaa kasoo baxdi in kalaba ma hubaane. Meeshaad ku noqo kasoo bax. We don't care. So long aniga dhaxalka ilmahayga aadan u imaaneynin, goofafkeena aadan soo raadsanaynin. Faatax fajqa kuu mare. Biimaal baxay ibagadi soofa labadooda ma aragta mugi aroor aadan ciyoom soo noqdaan. Maan dhahay TikTok edig. Sida tiir waab ka dumay. Haba iga bixin inaan ku dhahabeen imaalin. Soo niki. Qof aadan heli karin unba dabada ka gashaade. Waxaad jeceshahay dadka xiniinyaha inaad kusoo dhegto. Soolkaaga waa agli, jirkaaga waa agli, dadnimadaadu waa agli. Naagta keliya adduunka ku nool hooyadeed ku tugsataa tahay baby. Rakoorkaa jibisay, rakoorkaa jibisay. Ya aabahay iPhone 11 lacagta markii la aruuriya u gada. Aabahay iPhone 11 xayaatada dadka waxay u nool yihiin cilmi ama mid diin ama mid horumar. Qofka inuu economo noqdo, doctor noqdo, kirurgo noqdo, basically I'm saying an operating, you know, human being, wax qala kirurgo aftalyaani waa kirurgiya, dadka qala ama wadnaha ha qalo ama isha ha qalo ama futada ha qalo, who cares. Qofka waxbuu ku hamiya. Adiga waxa ku hamisa inaad subaxii soo kacdo si ciida aad cayso dhiman rabto 60 jir ah. Wanaagga lagaa sugaa maxay tahay? Bal qof baaba markuu soo kaco dhihi ya Allah, aatina fi dunya xasanata fi alaakhirati xasan uqina cadaaba annaar naxnu nas'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabalan. Ilaahay, waxaan kaa rajaynayaa salaadaydood aqbasho. Ilaahow, risqo waasic oo xalaal ah. Ilaahay, waalidkayga igu naxariiso. Ilaahay, dhul fidnaan jooga. Ilaahow, owlaadaha iga fidnaynin. Adiga waxaa u nooshahay fidno. Fidnada aad samaynaysaa waxay tahay naftaadaad ka been sheegaysaa. Waad ku indha adeegaysa, waad ku caytamaysa, markaasaad hadhowna victim position istaagaysa. Aya hortay gabooye waa jiran, dhibaato dadna kuma haynin culays. Maantana way jiraan wax dhibaato aniga inaabu kargacal ahaan ay iga sheeganayaan ma leh. Adiga maxaa qof kasta halkaa kaa geliya? Halkaa maxaa ummadda Ilaahay halkaa maxaa laguu labanliqi waaya? Halkaa laf dhuun gashay dir iyo daarood, dir iyo daarood iyo stupid. Maxaan ku dhahaa isha inta kasoo hartay adduunka? Maxaa far dheeraata kaasoo dhigay? Warbal xaggee who comes up intuu meel fariisto? Hooyaday baan soo sawirayaa, waan soo qaawanayaa, isaaqoo dhanan qoorta u gelinaya si aan lacag u helo. Waxa qofka ma qofkaasaa fiyow? Maskaxdaas ma fiyowda? Ilaah baa idinku dhaariyey meelad intaad fariisato. Qofka wuxuu ku fekeraa sanadkan markaan barto sida electricity-ga loo waxeeyo, sanadkan markaan barto sidii bulaacada loo kala saaro, sanadkan markaan barto furniture-ka sida laisugu xiro IKEA, sanadkan markaan barto waxaan ku idhaahaa mechanic-ga sanadka. Waxaasaa ka fikirnaa koofur annaga. Maybe waqooyi waa naga ilbaxsan yihiin, maskaxda laisdheer yahay. Haddaadan si xun u fikirayn oodan sixir ahayn oodan masiibo ahayn oodan mucjiso ahayn, maxaa ku keenta hooyada inaad ku tugsato? Marli eedadaa hadil haddaan ku dhihi lahay, eedadaa waxaaba ka sokaysa habartii adiga ku dhashay ee xero fadhida caw falkinaysa naagti soo sawirtay ee tirin ciima brinka soo sawirtay oo beesa ku bixisaata. Biima alxasan yacquub ar anaa dhibaato arka aad kaa alow anoo iska jiifa TikTok iimi jinniyaaba qabtaadi wax abuukar gacal dhale ya tii ugu diracsanayda 11 ragay u dhigmataa la yiri waad u soo dhammaatay hoogta oo bacda oo adooga banya. San ku mooday mise saan noqotay mise TikTok dambood isoo geliso. Juni gale go to gym jufane
أرضو جيم تك بلايه بوف سند مود بوفين أفكال لغا حرة بعاويه عور كله نايا بحصة ما أنتو دنحن هرادين إن يهبل بهبل فولة يهبل بهبل فري بس بحصة عمونا فريا مسكين تهلا سارق ناكستو كاقرحن قلقة أغدى جنتا I get it أنا حتى هدا حمدي أهان لها مون مهم إن كذا وكمسير لها بكاس كويا أنت إيه فردي أنا أنك دارة إنو ضد يه إنو جيدها أو ما عرفت إني منك أدر كلو جليه بامبلوين كمالها يا يال ما عرفت لفير سنة إنو يا إنك لما كلا جرنا نافك كقبة يا عايز كي رأي كو كذا استو فريزي أنا استو وحا هايبر لطا هدان قرت سكرتا كابلا إس كي رأي سكرتا استارت drinking non sugar maxaan ku raadaya iishak abitaanka aan sokorta ku badnayn naay saacatay saacatay soco oo guriga nadiifi oo jikada nadiifi oo waxaan ku raadaya maanta in maxaa la soo sheegay iyo caawi regina mulki ya ku fakari kar qof kasta waagi bari qorax dhacdo yaan caaya ku fakari kar a'udhu billahi min shaytanir rajim bismillaahir rahmaanir rahiim قرآن ناس كذا صارنا وادي وااا absolutely you gone ناس كح مجرد قف كوكو قيمة بدل نلاش هذا هواي دعوة ناكت هواي كنت أكسنة ساتة هيدا واحد لقى السجى أو شرف أم حيتا هواي ذا هذه كنت نشين ناكت كنت أكسنة ساتة هاي مصور كذا هذه أهيسي وتبرح صادقت for us در إدارات إيه هوية pity إن لقو دريمو which you did successfully 25 thousand dollar بس أتكو إبستين لصبية دادي إيحا صبية دادي إيداد نما دادا خوية دا باتكو توكسانيسا مركا ساوليبا أمد لغا عالعلنا لعاك توكسيسا أدلين إسايد غانا ديرين إسايد مغا إسيين إسا دلوك استهد إيدا شخصا هندتك أني واجعلا ناغا هدتك دلوكو عاي وحي إكسو بجرين إيقانان دي وفنا وحونا أخوين كما شاكينا دادك هورتو أداكو كادينيس كبعدين عبيس محاقرت آني تيك توك ما هنا وراهوي tamboni iga digan ku dhaan tamboni inta wajiga ku dhajis ma aragtay caadada ka soo baxaysa tapati botanella ke sei tapati aan ku dhaa baby steke bebe juni galay ya saasa dadka loo edbiya ama hadii kale waa la iska saqiiraade TikTok waa kugu yari han ku dhaa tuulalan masuurkayga inta geysid adeer muuse bii xugurgiisa ka bilaaw ilaa urayso ani igu dhadhaji and see if I care I don't waxa tahay dulli waxa tahay saaqidad waxa tahay waxaan sharaf lahayn waxa tahay naagta ku toogsatay hooyadeed pure and simple boss bas raadi muna raadi maana raadi I don't care laakiin ina tuuga tahay bisa raba ina dadka arkaan ناكتاس اوينيسا ما انتك بعدها ها قيرنا ها هي قيرنا باعي برشو ناكسني انك بوندرك ايمان لما لواي اموا نولاني اموا ديماني شرفت ما اركتي كو الو دها ابا ماشاك ايمان كو فرانل دها ابا كلام فاضي ما اركتي يا كلامك هبينك لو بتلقل صبحي مصعد حمر كلامك او صبحي لو بتلقلنا هبينك حمر مكصعد ابا عندي انا ما كان وحا وقوي كويسين عدي حد انيغا تمبوني كستو او ناكستو عاده كدعدان كو دح وجيغا ساره وكو قصبنت هيد وجيغانو كل مركو الله كسي تمبوني حتى ديل صارت حلا عليك انت انا اني يا تابتي باب ديك كاس على مارك كو تيك توك وكو غير يا مسورده كو دحوالو عمل ما هيست علم ما هيست عقل ما هيست سمع ما هيست بصر ما هيست إلهي مكعب سنست قف أو إلهي جيب اللحظة اللي حادسي أو جور حلال كجرتو أو نينك هذا ولا بعد تنجرة جوجو أنا رزقين إن أيادي نينك هذا بيلايس محكو بيلاي حارنت يوتيوب لقصو قادنا عايدة أهيد قف بي عايزة 20 fucking 4 hours 7 years consecutive اي دي بدي جوكتا سنة كسي دي دادا بيش ساعدنا هو يديد وحكو مطر إلا ما اي هو يديدو وحن كو دا حيرا دي فرد ويلي بو هو يديد ما هنا مقلع نيقا اي يديد وايان مقلع I'm not sure
which one is which وما كلا جعلها ده هو يده كتوك ستيها ده يده كتوك ستو استيل وحلا غنى حوا ايك بعد ان اللغو نفسه ده نعيم برينك Mrs. Brink you guys deserve each other واس استهيشين عادي غنى لعكتي لو اروريي قطر جامع عمر واد اسنافسك مركا واس استهيشان ده حد اما صاحيبة اما دقالة اما انا او كرقعال او تشتا اما او صفريستا انا بحن تاقنها ما اذن كو جرتان ناك المهد حلالك قودتي ما يهداي تهدي محاسك شيئنا افكين اذن كالي بدر كالي لو مفرن بخ بخ تقفق مركا لما يسينا كودا استيل انا اذن كسوهرا why because إلها الربدة أنا أصبحي صبحي دت مكو أصبح عصر كي دت مكو أصبح عشي دت هدور دنك كع يعني ربي الرسول نبرة في لسوع يرنك نحذن ماله وأسك جيف تحلا عليه قاله تيك توك على إصدر أنت على ما كان تام كده ها متكفي عن أنا وكينا نكتها برتها تكتوك ستياتا ما حكلا لو ليه كره هباب ما حلو ليه كره قيمة ها برتها أدوك الجوع لا تنكو soo aqaytan marka ama gabooye ka bax amba soo dhaxgal amba dhax dabaalo amba simar amba somar malta tag I don't care muqdisho tag ha tagin gurgaarta noqo ha noqonin aniga adiga shalana kuma aqoonin maantana kuma aqaan laakiin ana waxaan u sheegaa ummada inaa tuuga tahay oo aan nahaabad tahay oo alle in nabiga ka furatay alayhi salaatu wasalaam nahaabad tahay nahaabad عجلدان نعيم برينكو انتا قادتت ابايو او ميلكو دود دوبتت او محكمة دا مركا لايدها ما عرقت ابايو انا مرقاتكو اهناك تاس مسوراتك هو يداد ايادا قعانت يدكو لكت حاليهي لغو عايدان ومدى اكو عايسي انهي ما بكو جير الموقت الهي ويجعله يعني ميلاه حن اما جوجنا اي حاليهي لغو عايدان وجدد لغالها ان لغو توكسدو تيم قلقعل ورئيسه انه انت كبحضه ميل نظيفه هو يدي ابه الدجسو ناكتان ناك جرنوا مسكحيه انه واجرنته مورال انه وحوا كربتد واي قفكه مركو حلو دها مورال اف سومالي ده مركو استحيونا يو ده نفتي رجك ليه وانا وحاي وح لمده سمينين لكن ناكتان ناكته هو يدي كنت وكسان يسوا هذو انه كله يسوا اساغبانا هاي I don't think so أني ولي جمارك ناق إساق وأنت مال صفر ستة هو يد توكس تمارك ناق هاي إساق وين ماذن تورونتو لأن أنا واحد تجن إيربورك أنا واحد تجن هي اللي بحالك كوضع شقيان ده أنا لخاطير نقدن أنا you know whatever community كشقيان أنا ما أعرف ناق إساق وأنت مال صفر ستة ولا هيسو you know هو يد بنو توكس أنا يا تيسة حتى هبين إكو فكرتين هو يد توكس تيسة ما صورته I don't think so but then again حكي قالني إساق adiga waxa tahay xamdi kalgacale ama siida oo kalgacal tiktok gali amba iska dhaaf ana waxa ahwa la yaqana ya ama nin iso korsar ama sharma boy niftirkiisa iso korsar ya war adoga ayaan ku dhahay oo la sheegay in is carabka ka go'an yahay iso saar hadii rabtid because halal qodota ahaba lixdan sanan jira get over it ya hawiyaha gabdhaha quruxda badan la inta ku waalatid ma aragt nimankooda siir raadi adoo ninku qabo ma sheexday yahay edeb yala ku dhahay maya may ka dhakan ma aragtay tiktok ka soo jeedi ha ku maato maala dukaata ka say ha تيك توك من كسات الويني يبدأ لأني ألاب ألاب تان ألاب تعيالك واي ده شارم بوي واي لما ده عجين بخ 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 إذا تقانو أفرتن إيه لما السنة جرتايان كودا إنت إنين كاذي إيه المهد دخدخ لهيد إيه ميلاها نين نيكينة سقيرة اسكو ماليسا عكر البادي صدف ما البحي صد ناكتان هابرت هذا سوم سورة سوق إنت سوق لكتان ناك إسلامة تكون نبسطة تن ما شي حيسو تن ما شي حيسو تن ماشي يحس
daqishir waa socda. Waad kana xishoonaysa. Subxaanaka ya Cali. This is not fair, sister. How is it not fair? Why is it fair that at this age that I didn't ask for me to be in TikTok? Oo waliba nin ragan ee aqoonin ee caayaya. What do you mean this is not fair? Is it fair that I got insulted? Oh, that's good. That's good on your end, isn't it? Yeah? In adiga masuurkaaga inta la soo qaato, ay magaceeda soo geliso, ay nin iso kor saarto, oo naagta waalan oo barraq tarraq liidho, adiga taas happy ku tahay. Get lost, Sofia Cali. Get freaking lost. Afcaayta ma ammaan ma sugto. Waa waalantii wala. Xagee ku aragtay naag hooyadeed ku tuugsata? Xagee ku aragtay ii sheeg taariikhdaba. Sofia Cali, walaalkeedii darraad ee u tuugsanaysay cidkiisa ku jira TikTok oo i caayaya, taas adiga happy ka tahay? This is not fair, sister. How is it fair? Naagta October la dhahayo ninkeeda Soomaaliya joogana sidoo kale. Cadee boolo. How is that fair, baby? Nin raga aniga inuu TikTok igiliyo ee ayadana ee magaceedii ee ku gasho toos oo aniga la isoo caayo. On that end, adiga raalli ka tahay soo maaha? Sheekoy ku nacay, Sofia. Sheekoy ku nacay. Adiga ma aha naagta inta lasoo qaatay masawirkeeda TikTok la geliyo. Aniga TikTok shaqo kuma lihi. Qaniis iyo qasiisadna midna ima gelin karo meesha. Fakimadan waa la iska celina. Edab ma qabto maalin walbaba qof qalka kaga taagan. Maala dukaatada bilaa edabada ahee, waxaan ku dhahay afar saac dadka intuu usoo fariisata caayayse maalintaasoo dhan waxaan ku dhahay nin ku dhegano naag ku dhegano naa waxaan waa duliyad. Duliyad waa Soomaalida midga waxay dhahaan dhaqan xumada, bal xaggee ku aragta naag hooyadeed intay soo sawirta ku tuugsanaysa? This Sofia, this is not fair. Sofia Cali, it's fair when it comes to sumcadeeda. Hell to the F no. Ninna wallahi inaan ka qaadanin edab darro. Sheeka ku hayse. Walaalkeedii shala loo tuugsaday aniga isoo caayay intay masuurkayga qaadato. Fakimada. Waa noo socotaa. Waa soo hahandataa yar saakay dhadhaaranays. Waxay iga heshay leedahay aniga. Korkayga hadday injir ku gurbinayso. Hadda arkeena baastarada waxaan ku dhahay hooyada inta soo masuurtay. Banaanka soo dhigtay tuugsanaysa. Fakimada. Tuugo waay tuugo. Waxay idiin sheegtay iyo naciima saaniyaashe huuf iyo halka ma jiraan. Sheekada waa laga daba tegay, waa la soo ogaaday masawirka naagta soo gelisay ee baraha Facebook soo gelisay ee ku tuugsatay ayada naftirkeeda ahayd. Qofna ma bixin ee ma tegin burco iyo sheekadii iyo wixii lacagta lagu quudanayay iyo soo yaaca maanta saanaa dhacday maanta saanaa dhacday ayada ka wada dambeysay. Ayada iyo walaalaheeda ka dambeeya waxay ogaayeen waa. Sheekada abaa waa la qarxiyay. Na idin sheeg mother of baman qarxina midin dhino. Naagtana u jeedin masiibo waa masiibo. Afartan beri loo qabtay inay ka baxdo Jarmalka. Hadday sharaf leedahay sharcigeeda la siin lahaa. Hadday qof Islaam tahay wax alaale iyo wixii khayr leh ay samaysaa khayrkeeda usoo noqon lahaa. But for the fact ee ummadda ku dhegan tahay, hadday gabar tahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahay, naagtan waa dayusad. Dayusna waa la iska celiya iyo doofaar. Looma joojiyo. Sheeka haysiine. Waa la qarxina iyo nus. Aniga TikTok ay dhigtay, TikTokna aniga meel kuma lihi. Masawirkayga soo dhigtay ninaana i caayaya walaalkeed waay. Ama October ninkeeda Soomaaliya joogo. Labada naagta October la dhahay horta. Adi horta tan aan kasoo dhamaado. Ninka xamarkaa jooga. Ogow inaa bukar gacala aha ani. Warkaaga waa la soo helaa bintu raaqiya. Wallaahi oo billaah oo talaa 40 days la siiyey. She has to go back to Malta. Yaa u adkeysan karo san maalin walba la dacweynayo? Maalin walba qofay ku dhegan tahay? Maalin walba jinnimo qabaa Jarmalka? Qofaan shaqaysanayn? Maalinna subax shaqaysanayn? 7 sano kula jooga? Malta sharci uga xareysan yahay. Subax ilaahay keena waxa laga dacweeyaan ku dhahay. Maxkamadaha weligaa ma aragta adoon sharci qabin. Dadka way iska ilaaliyaan ilaa ay sharci ka qaataan madaxooday qarsadaan. Ayadana habeen iyo maalin YouTube kay fadhidaa
habeen ba qabiil iska laalaadine habeen ba qabiil habeen ba qabiil war naagtan waa naagtii u bareertay xamdikal xamdikal gacal waa naagti u bareertay u bareertay hana inay tiraha keliya baxbaxsatay waxa aragta naagti samaynaysa wa ee hadhowna idiin soo fariisatay siday ku dhacday idiin sheegtay idin tiri shan naagaan ahayn io xerta sheeq siday wax ku dhacda naagta idiin sheegta wa hooyadeed naagta masawirkeeda baraha facebook soo dhigta ku tugsata wa naagta ma xishooto ma xishooto ilaahayna ma taqaanto ilaahay ma taqaanto xamdi xamdi waa naagan salaada sujuudda aan dhulka dhigin wa war xaggee ku aragtay naag afar beri dhalan ee facebook soo fariisata xaggee ku aragtay ii sheeg xaggee ku aragteen gaal iyo islaan afar beri naag umulan ee banaanka soo fariisatay inay caytanta darteed waxaan jiro waa jiro waa way jiran tahay war wallaahi inayna fiyoobeen gabadhaas ani waa fiyooda ma balaygadhaa dhicinaayaba ma naagta ninka qaba ee ag fadhiya caytamaysa anaa nin qaba agtiisa dhaqbaqfaqtax ka dhihi karo naan lixdan sanaa jiraa I don't think so no way no freaking way waxaan dareemayaa ninkayga inuu qaniis yahay de ninkayga hortiisa ku caytama أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت أعوذ بكلمات الله التامات ورناك تان فيري نينك قبا غورغ كو دحجرا سغال صاحب ان ما علمي هدي او جوغان باي دد اسكو خرخره سالاده هبلاي دقس عاي دينت انا ميا قف ان كسين ان التليفون لغو خره كو سخه لغيرا ناغه فيري هدا لقبا ناغه هدا لقبا ايدا او هيلناي فيري ma fiyooyihiin kula tahay ma fiyooyihiin naa hooyadeed dhashaan ku irma sawirkeeda ku toogsatay ee ayada baraha soo dhigtay ee ku nafsatay maxaan ku dhahay ishee gabdhahaasetood ee habeen iimaalin caynaysa ee lacag ka samaynaysa naa naagta way jiran tahay way jiran tahay haddeen qof caynayninba waa uma barin qorax uma dhicin maxay kaloo la boodboode xaggee ku aragtay gorgaartan galay waa ka soo baxay markaan lacagta qaatay xaggee ku aragtay xaggee ku aragtay ishee hooyadan lacagti waa ku togsatay hiraabii lacagti waa kasoo qaadatay iyo bagto maxaan ku dhahaa isaaqlan shalaya ka dacwoonaysood lahayd ilmahay hooyaday iyo la handadayoo guriga loogu galay oo beenta sheegaysa yaa ka sheegaysa shalay kuwii shalay alla deganayda isaaqa ahaa ilaahuma maanta la xero reerkoodo dhan ilaahuma maanta la xero saakadaas aan sheegaayo intuu nin boliisa fiirsado wixii dad ay been ka sheegeen iyo wixii dad ay dacweeyeenay sheegaysay ilaahuma saaka la wada xirxiro naa naagta naag islaana ma ahan islaan hadday tahan ku dhahay hana ayagoona qofna la xir waa naagta dadkii idin dhihi jira waaye ha waxaan la hadloonaa boosaaso ninkii xarig beentooday ahayd afkeeda kaaga sheegtay see wax u samayn jirtay habeenkii hana weydiinaysay dhehaysay ii cafi walaalay macaane saan wax u samayna naagta dhehaysa wa naagta naagta hooyadeed banaanka keenta waa oo tiri maxaan ku dhahay iisheeg waa lay dhacay haddaa la ogaada dee haddaa laga daba tegay sheekada hadday soo qaraxda ani waa u sheegay waxaan ku dhahay haddaa iga soo hadashaan ku dhahay ama aad baraha i keento mother of baman qarxina way ku qasbaneed marka gorkay soo dhigtay goormuu ahaa shale ma ahayd markay leedahay anofio waa iska casila guddiga gorgaarte beenteeda ahayd beenteeda ahayd gorgaartena waa ku tuugsanaysa lacagay ku qaadanaysa arnaxan sofiyaba iigu daran sofiya jimca hadday tahay marka sofiya caliye caawada jimca waayaa tiri ayada markay isoo caynayso sabti axad miya walaala macana maxaa kaa qaldan adiga sofiya waxaan hiilo waa dhaaftay abaaya intay ku xanuunayso waa ujeeda siciidaa u kargacla adi rajo kama lihide baby girl what's going on